waxaan raadinaynaa kulmi oo shalay ka hadlayay dadka deegaanka degmada Ruqi iyo degmada Baki ilaa Ruqi ilaa boorka Seebaal ku sheegay inay yihiin argagixiso. Dadka degan waa la yaqaanaa. Waxaan ku sheegay ajaanib iyo argagixiso. Wuxuu leeyahay ciidamadu way ka xilguteen. Waxaan isweydiinaynaa goormay dadkii degmada Baki iyo Ruqi boorka ilaa Seebaal ay noqdeen argagixiso. Xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Faarax Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee gobolka Murado Jeex waxa uu ka hadlay shaqada ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Xogeyuhu waxa uu sheegay in dadka reer Awdal ay shaqadaasi kala xisaabtamaan xukuumadda. 28 bishii 3aad waxa ka dhacday shaqada yar ayaa ka dhacday degmada meesha la yiraahdo Boorka. Waxa shaqadaasi dadkii deegaanka iyo ciidamo joogay bay runtii dhex martay. Oo wax iska caadi oo dadkeena ka dhaco ciidankeena iyo dadka deegaankeena waa wax iska soo noqnoqdo wax iska jira weeyaan. Meeshaasi waxaa laga helay dahab sida la sheegay wararka ay xagga jirayaan. Horena waxaa looga helay Ceergaabo. Waxaa la wada socday degmada Ceergaabo markii baalkaas jiray in cid walba ay isku timid oo dowladduna aanay faragelinin dadkuna ay ka wada faa'iidaysteen. Garan maayo ama waxaa ku kalifay ay kaga duwan tahay degmadan meesha Boorku. Ceergaabo iyo waddanka intiisa kaleba ee iyada shaqada loo geliyo runtii. Shaqadaas markaa ka dhacday kubay koobnaaniyada ee waxaa runtii la balaariyaagii waxaa dadka weerar lagu qaaday deegaanka Ruqi ilaa Seemaal ayaa dadkii joogay intaa la weeteeyay oo iskuulo lagu ururiyay ayaa markii dambaan loo soo daabulay Boorama. Kadibna waxaa la keenay Hargeysa. Runtii waa nusqaan weeyaan hadday wax dhacaan dee meesha lagu xakameeyay ahayd meeshuna Boorka ahayd Ruq waxa geeyay dee ilaa hadda ma garan karno. Waxaa runtii aan arkaynay reer Boorama halka fariin baan uga dirayaa. Fariinta uga diray waxa weeye reer Boorama haddii ay ku qaniino ayaga lama raadiyo waxa la raadiyay cidda soo dirtay. Waxaan raadinaynaa kulmi oo shalay ka hadlayay dadka deegaanka degmada Ruqi iyo degmada Baki ilaa Ruqi ilaa Boorka Seebaal ku sheegay inay yihiin argagixiso. Dadka degan waa la yaqaanaa. Waxa uu ku sheegay ajaanib iyo argagixiso. Wuxuu leeyahay ciidamadu way ka xilguteen. Waxaan isweydiinaynaa goormay dadkii degmada Baki iyo Ruqi Boorka ilaa Seebaal ay noqdeen argagixiso. Dadka waa la yaqaanaa. Waa dadka afarta xildhibaan leh. Waa reeraha caanka ee gobolka Awdal la yaqaano. Ninka ku sheegayna waa kulmiye. Kulmiye aan arkaa kadib. Waxaa looga fadhiyaa goorta ay kulmiye yeesheen maxkamada gaarka ay dadka iyagu inta ku xukumaan ay u kala saaraan argagixiso iyo ajaanib halkay maxkamadaas ku taalo. Waxaan ognahay dadka shacabka ee la soo qabtay waxa doonan ahaa dabiga doonan ahaa laakiin kiiska doonan ku jira haddii la soo qabtay maxkamad lama saarin. Maxkamad ku cadeysay ma jirto. Ilaa hadda xuquuqdoodii muwaadinimo inay maxkamad helaan bay ahayd tiina may dhicin. Kulmiyana waxa uu yidhi waaba ajaanib iyo argagixiso ahayd. Ninka erayada noocaasa ku hadlaya waa ninka la wada yaqaanay telefishinka qaranka ee Soomaaliya kaga baxay dadkii liiska Mareykanka uu raadinayay madaxooda oo lacagta dulliga ka mid ahaa. Dhaqan uu yaqaano u haystaa inay ummadda oo dhan wada taqaano waa geedi sabars. Waxaan u sheegaynaa kiiska dhacay ninkaasi iyo ayagaa idin qaniinay deegaankaasu waxaad u raacaysaan xisbiga la yiraahdo Kulmiye. Waxaa xisbiga Kulmiye laga rabaa inuu caddeeyo deegaanka dhani iyo ummadda dhani lixdanka qof ee halkaa ku xidhani sababta ay ku mutaysteen in lagu sheego iyagoo sharciyiga la horkeenin inay yihiin argagixiso inay yihiin dad ajaanib ah. Taa gobolka Awdal waxa uga fadhiya xisbiga Kulmiye dhawaaqiisa iyo hay'adaha amnigu inay caddeeyaan. Waxaa caadeysta ah oo soo noqnoqotay ina ka yare ee Kulmiye ee la yiraahdo Dhuuni. Magacadu waa waxda iska jiro magaca xagga samada laga soo bixiya. Dhuuni ninka la yiraahdo Dhuuni waa markii 4-aad ee uu dadku sheego inuu yiraahdo ciidan baa ka xilguutay inuu yiraahdo argagixiso ahaayeen inuu yiraahdo waa la daba socday yiraahdo waartaadii oo Mareyka ku telefishinka qaranka Soomaaliya ka sii daayay la hadda meel kubad sheegin waxaa laga rabaa balans bari yeesho. Waxaan ognahay Dhuuni inaanu maanta degmada Wajaale soo Soomaaliland maaha koonaheedii maaha inaanu maanta gaari karin. Nusqaan bay ku tahay isaga noocaasa inuu ummadda ku sheego maanta deegaanka ah ee rasmiga la yaqaano ee shacabka Soomaalilana inuu ku sheego argagixiso iyo ajaanib. Waajibkeedana runtii reer Awdal ayaa u taalla iyagaana ka dooni doona
kulmiye iyo cid dabada ka wada Umar Saadiq Television ka CBA Hargeysa.